shaqalaha dawladda hoose ee degmada Laascanood ayaa habeenimada xalay u sameeyay munaasabad isugu jirta maamuusa casha sharaf iyo sagoontin maayarkii hore ee degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi xogayaha dawladda hoose ee degmada Laascanood mas-uuliyiin ka socotay baanka dhexe ee Laascanood iyo waliba shaqalaha dawladda hoose ee degmada Laascanood waxayna shaqalahaasi shahaado sharafiyo iyo waliba hadiyado kala duwan kuma muuseen maayarkii hore ee degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo ku-xigeenkiisi oo dhowaan xilka wareejiyay ayagoona uga mahadceliyay sida wanaagsanayd ay ula soo shaqeeyeen mar haddaan inagu soo qabanqaabinay xafladda tan maayarkii hore iyo maayar xigeenkii hore waxaan leeyahay shaqadii aad qabateen ee magaalada ka qabateen ee dalka u qabateen dee taariikhda idin xusi doonta haddaan nahay shaqaalaweynaha dowladda hoose waxaan sii sugootiyeynaa maayarkayga hore ee degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale oo aanu soo shaqaynaynay muddo 5 sano ah maayar muddo badan baad nala soo shaqaynaysay muddo badan baad garwadeen noo ahayd waxaad noogu sutan tahay maayarkii shaqaalaha waxaan ilaahay kaaga rajaynaynaa meel khayr qabta meeshan meel ka sii sarreysa adigiiyo ku-xigeenkaagii Cabdiraxmaan Maahir Cashuur intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa maamulka cusub xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka maayarka cusub ee degmada Laascanood iyo ku-xigeenkiisa insha allah waxaan rajaynayaa inaan wada shaqeyno shaqo fiican ku wada shaqeyno sidii aan ula shaqeyn jirnay maayarkii hore iyagana aan ula shaqeyno caawa sharaf weyn bay noo tahay inaanu halkan ku sagootinayno maayarkaygii hore isla markaana waxaanu leenahay maayarkayga cusub soo dhawow ka shaqaale ahaan marka maayarkayga wuxuu nala soo qabtay waxyaabo badan waxaanu soo gaarnay horumar badan waxyaabuhu dadaalka aanu soo samaynay annagoo ka matalayna shaqaalihii degmada aanu soo qabanayna runtii wax la soo koobi kara maaha waxaanu leenahay maayarka waad mahadsan tahay shaqo wacan baynu soo wada qabanay allaha kuu karaameeyo meeshaada haddana dee nagama tegin oo xataay khabiir noo jooga annaguna hadda nahay bulshada reer Laascanood sidii wanaagsaneed aad noola soo shaqaysay markaati baanu ka ahayn haddaa dimacdid golihii deegaanka golaanka horeyadii waxqabadkooda la sheego run ahaantii buug iyo 2 iyo 3 laguma soo koobi karo meel bay wax ka soo qaadeen meel bay wax keeneen waxaan leeyahay xafladdu waxay ku salaysan tahay maayarkii iyo maayar ku-xigeenka samaytintooda gudoomiye waxaan kaaga rajaynayaa shaqadii aad bulshada reer Laascanood aad u haysay inaad ka sii dalacdid haddana aad heer qaran aad u gudubtido shacabka Soomaaliland oo dhan aad u shaqaysid dhankiisa waxaa halkaasii ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Laascanood Cabdiraxmaan Khadar Gaasa waxaan mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha goobta tan fadhiya iyo cid kastoo ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay xafladda tan ee garatay inay maamusto mas-uulkoodii hore oo waxa weeyaan baneeyay ama waqtigiisii xilkii wareejiyay runtii sharaf iyo karaam ay noo tahay iyo rigelin bay noo tahay waxaan filayaa waa maayarkii koobaad sidan oo kale shaqaaluhu ay xusaan taasina waa sharaf gaar ah oo aynu nagu leenahay oo aynu garanay waxaa jirta iyana wixii aynu qaban karaynay waynu qaban wixii aynaan qabanna dee ma aynaan qabanno waa wax inoo dhiman insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa halka aynu taaganahay inaynu hore uga socono in waxa weeyaan maanta maalinteeda inoo xigta ay inagu waxa weeye waxqabad intan ka fara badan hayna oo qabanay oo bulshadu kulley wax badan qirimayse inteeda badan ay qirayso aynu insha allahu tacaala la joogi doono ugu dambeyntiina maayarkii hore ee degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Laascanood uga mahadceliyay xafladdan ay soo qabanqaabiyeen ee isugu jirtay maamuuska dhiirigelinta iyo weliba casha sharafta caawa sharaf weyn bay noo tahay anigii maayar ku-xigeenkii hore degmadaba in halkan shaqaalaweynihii dawladda hoose ee degmada Laascanood ay noogu qabteen xaflad sagootina
waxaan leenahay way ka gudoonay aad iyo aad iyo aad baad maasantihiin xafladaas aad noo qabateen waxaan kaga gudoonay qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan insha allah muddo shan sano ka badan bayn soo wada shaqaynaynay shaqo wacan bayn soo wada qabanay kulley shaqadu way iska hawlo badan tahay marka koowaad waa inaynu iscafinaa haddii la haydmo marka labaad waxaan idin rajaynayaa khayr barwaaqo shaqadii halkaad ka sii labalaabtaan waxaan idin rajaynayaa insha allah in maamulka cusub ee dowladda hoose iyo golaha cusubba si aad noola shaqayn jirteen si ka wacan inaad la sii shaqaysaan liibaan qaran warbaahinta qaranka somalilan laascanood